waxay buuntan dib u heshiisiin bay u baahan tahay shirweynahaas hadda baan ugu baaqayna marja anaga hadda mathal malihin haddana murashax baan yaana kala celinaya hadda waxa la yiri karis xun iyaduna ku murugla markaad maamulka kamid ahayd oo wasiirka amniga ahayd oo aad taliyaha booliska ahayd oo oday reer Puntland ah oo maamulka dhismihiisii iyo socodsiintiisiiba qayb ka ahaa ahayd haddii aad maxkamad wax ku ool ah oo madax bannaan dhisi lahaydeen maanta waxaad heli lahaydeen cid idinkala dhexgasho oo aad u noqotaan laakiin shaqo xumadiinnii adoo raalli ah baa waxay sababtay maanta cid idinkala dhexgashay inaanay jirin waxaa la xiray maan walba waxaa la xirayaa dadkii ahaa ee saxafiyiinta waa la xiraya oo la xiraya ma meel xorriyad ka socoto dabaq lama xiro saxafiyiinta lama xiro waxyaabaha wareysa weye xorriyatul qowl qofku waa inuu hadli karaa waxaa tiri saxafiyiinta la xiraa waxaa tiri maxaan idhaahdaa kushubashadan iyo arrimahan kaloo faraha badan loo aad sheegtay oo eedeymaha maamulka ka mid baad ahayd sanad baad cabdullaahi la shaqaynaysay dowladihii ka horreeyeyna wasiirka amniga iyo taliyaha ciidanka booliiska iyo shaqooyin waaweyn oo muhiimad kasoo qabatay maxaad markaa u hadli weysay oo odhan weysay xorriyatul qowl baa dadku u baahan yahay saxaafadda ha la madax banneeyo siday dadku raalli ka yihiin waxa loo wado maxaa markii aad shaqada ka tagtay oo aanba afka ku adkeeya ninka layahda cabdiraxmaan uu shaqada kaa eriyey ku tusay ciladihii dowladdu lahayd markaad ku jirtay aanad arki jirin puntland madaxweyneyaashii soo maray markaa cabdullaahi laga bilaabo wuu ku darsaday cadde sanad buu ku darsaday 3 sano ah mandaytkiisu 4 sano hayay maxaa u diiday cabdiraxmaan farool isna inuu sanad ku darsado horta adeer waxa weeye annaga ku darsada dhibaatay noo keentay waxaad ii sheegtaa maadaama aad wasiir ahayd oo aad maamulka ku jirtay waxaa dhagahayga ku batay aran jaan bal nimankaa nooga sheekee waxaad ka ogtahay nimankaa ka hadlayo ma rutinaad nimankaana ka hadlo